guddida heer qaran ee u diyaar garowga iyo ka hortagga xanuunka covid sagaal iyo toban ayaa 26 baabuura oo dowladdu leedahay u kala diray 23 degmo doorasho iyo 6 gobol ee jamhuuriyadda Soomaaliland. gaadiidkaasoo bulshada ka wacyigelinaya khataraha xanuunka coronavirus covid sagaal iyo toban iyo sidii bulshadu uga feejignaan lahayd. wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdulaahi Abokor Cismaan ayaa sharaxay gaadiidkan iyo goobaha ay ka howlgeli doonaan. waxaan idinku wareejinaynaa guddi ahaan gaadiidkaas saad u maamuli doontaan insha allah hadduu alla ka dhigo muddada loogu talagalay. runtii waxa maanta sharaf inoo ah inaynu isticmaalayno gaadiidkii qarankan u lahaa 95% kolle. maanta waxaa noo bilaabmi doontaa hawsha wacyigelinta guud oo laga qaban doono insha allah hadduu alla ka dhigo 6 gobol iyo 23 degmo doorasho. wasiirada wasaaradaha caafimaadka Cumar Cabdulaahi Cali, warfaafinta Saleeban Yuusuf Cali Koore iyo arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo qayb ka ah guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunkan ayaa dhammaantood iska dabamaray muhiimadda ay wacyigelintu u leedahay qorshayaasha xanuunka lagaga gaashaamanayo iyo faa'iidada ay bulshadu ka dhaxli doonaan. barnaamijkii wacyigelinta ahaa ee qaran ee nagu talagalay inaynu culays weyn aynu ku saarno sidii bulshadeena qof walba u heli lahaa xogta saxda ah ee ka soo baxday wasaaradda caafimaadka, celceliska 6 cisho la wareego oo dadka la siiyo warbixin, la baro nidaamka farxalka ee saxda ah, laga sameeyo guddiyo wacyigelineed oo sii joogteeya wacyigelinta laga sameynayo dalka oo dhan. shaqada la rabaa waxa weeye in qaranku hubiyo inaanu jirin qof reer Soomaaliland oo muwaadina oo macluumaadka uu u baahan yahay inuu kaga hortago uu isku ilaaliyo. xigmadda ugu weyn ee halkan maanta arrintan laga leeyahay waxa weeye in ummadda reer Soomaaliland loo sheego xanuunkan dilaaga ah waxa keliya lagaga hortagi karaa inay tahay inay dadku aqbalaan fariinta dhakhtarada iyo fariinta wasaaradda caafimaadka iyo soo gudbinta wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. marka dadka yaraysanaya waa inay fahmaan khatarta uu xanuunkani leeyahay. wasaaradda waxbarashadu iyo wasaaradda warfaafintu waxay ka wada shaqaynayaan mashruuca waxbarashada ardayda ee publica. waxaa hadda radio Hargeysa iyo warfaafinta ee TV-ga qaranka ka baxa 8-12 wax alla wixii waxbarasho ahaa ee ka bixi jiray fasalka. gaadiidkan dhammaantii waxaa la wasaaradaha madaxtooyada, gaadiidkii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan wasaaradaha dalka iyo degmooyinka ayaa ka qayb galaya 26 gaari ee degmooyinka ka wada howlgalaya. gaadiidkaas waxay qaadanayaan qalabka halkan yaalla oo ah tilmaamihii wasaaradda caafimaadka ay soo diyaarisay iyo warfaafintu oo ah wacyigelinka dalka la gaarsiinayo dadka. howlgalkan fulinaya waxa ay ka kooban yihiin wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta, labada wasaaradood ee noo qaabilsan caafimaadka iyo wixii dadweynaha aynu gaarsiinayno. guddoomiyaha guddida heer qaran ee u diyaar garowga iyo ka hortagga xanuunka covid sagaal iyo toban corona sagaal iyo toban ahna madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay inay waajib tahay in qof kasta halka uu kaga sugan yahay deegaanada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland in lagu gaarsiiyo wacyigelin caafimaad oo qayb ka noqota badbaadinta naftiisa iyo nafaha dadka kale ee uu la lool yahay si uu uga badqabo xanuunka dunida aafeeyey ee covid sagaal iyo toban. waxaan gaadiid walba saarayaa warqadaha wacyigelinta calaamadaha oo looga imanayo oo kala duwan baa la saarayaa. ummadda reer Soomaaliland ee loo tegay ee tuulooyinka kala gedisan iyo degmooyinka kala ku noolna waxaa saaray inay fariintaasi markay u tagtay sideeda u qaataan. hawsha iminka howlgalka halka ka dhaqaaqaya kharashka la geliyay waxa weeye 560 million oo Soomaalilanda, 560 million oo Soomaalilanda, iyadoo gaadiidkii dowladda la isticmaalayo gaadhi aan la kiraysan
ayaydana inta lacagta intaa leh ku baxaysaa yaynan dhicin inuu ninkii reer baadis lahaado waan magaaladii waa waxbaa ku dhacay waa lagu dhintay dadkaas soo eegno yaynan dhicin taas waxa weyaan xanuunkani maanta soo eegis ma leh layskuma tegayo inaad soo ducaysaan iyana qofka ehelkiina aada maqashaan u xanuunsan aad telefoon ku soo wareystaan mooyaane inaad halkan timaadaanoo magaalooyinka inta badan dhibtu waxay ka dhacdaa ama xanuun ku faafayaa meeshuu ku farabadan yahay marka magaaladii haddaad timaado waxaad qaadaysaa inaad xanuunkii ka qaaddo magaalada oo u geysa carruurta dadkaaga caafimaadka qabay.